goor dhaweeyto waxa halkan la igu keenay warqad labada xisbi ee uud iyo wadani ay soo qoreen labada gudoomiye ee labada xisbi warqadaas oo ujeedadeedu tahay wargelin bannaan baxyada nabadgelyo ee badbaadada Soomaaliland. Warqadaas waa marka ugu horeysa distoorka qaranka Soomaaliland ayaa ogolaanaya tilmaamaya maxaan ku dhahday mudaaharaadka. Warqadaas marka ay timi saddex xubnood baa siday oo yidhi saddexda xisbi baanu ka tirsannahay. Jawaabtan siiyey waxa weeye waxaan u baahannahay mas-uuliyiintii warqadan soo qortay may sidin warqadda inaan halkan kaga wada hadalo oo aanu isweydiino asbaabaha iyo sababaha iyo arrimaha kale ee hawlaha nabadgelyada quseeya. Marka ugu horeeya ujeedooyinka ayuunku waxa uu ogolaanayaa marka ugu horeysa in la caddeeyo ujeedada mudaaharaadka loo dhigayo. Mar labaadka wuxuu qorayaa in la caddeeyo goobta lagu qabanayo. Mar saddexaadka waa in lagu qoraa maxaan ku idhaahdaa taariikhda mudaaharaadka la qabanayo. Waa marka ugu horeysa sidaan halkan idinku tusay mudaaharaadka oo ah warqadda aniga lay soo qoray oo wasiirka daakhiliga ah oo ah ujeedda wargelin warqadda laga doonayo in la soo qoro ogolaansho in la soo weydiisto mudaaharaadka cidda qabanaysa. Waa kow. Waa laba, kuma qorno warqaddan goobta ay ka dhacayso mudaaharaadku. Waxay kaloo ku qoreen iyada oo arrimahaanu ka mudaaharaanayna ay tahay faragelin madaxweynuhu uu ku farageliyey arrimaha nidaamka xusmiyadda, nidaamka commissionka iyo arrimaha oo haddii laga wada hadlayna afgarasho laga gaari waayey. Taasna macnaheedu ay tahay warqaddan ay soo qoreen waxay ka baxeen wadahadalladii socday ee xusmiyadda qaranka ee iyagu maxaan ku dhahday ka mid yihiin madaxweynuhuna goobjoog ka ahun. Markaan arkay arrimaha noocan ah mudaaharaadka ee hawsheedu ay sidaa tahay oo ah Soomaaliland badbaadadeedu markii la badbaadiyey kowdii Janaayo 1990-kii wixii ka horreeyey halgankii Soomaaliland taliskii dictatorship-ka ahna lagaga xoreeyey ayaa la badbaadiyey Soomaaliland. Cidda maanta laga badbaadinayo garan maayo. Iyaga soo qaraya waa inaanu ka wada hadalla idhaahda ayaa badbaadada ayaa laga badbaadinaya. Goorma isticmaarka kale nagu soo kornay qaban garan mayno maxaan ku dhahday meesha lagu qabanayo gobolka laga qabanayo meesha laga qabanayo xiddaan ka wada hadli lahayn imey imanin. Laakiin waxaan anigu markaa shirkan jaraa dimka u qabtay ka wada hadalkayda waan ka sugayaa madaxdii labada xisbi inay yimaadaan aanu arrintan ka wada hadalno. Wixii inta ka horeysa arrinkan dadweynaha dhexgelinna u gudbinayo hay-adaha iyo nabadgelyada ciidamadeena ka shaqeeyana aan gaarsiinayo ciidanka booliska iyo ciidamada kale ee qaranka arrinta ilaa laga wada hadlo oo go'aan laga soo saaro. Go'aanka laga soo saaro ogolaanshana wuu noqon karaa, diidmana wuu noqon karaa, mushkilad maaha. Wixii ka horreeya ciddii tidhaahda mudaaharaad baan qabanayaa waxaan u sheegayaa inuu yahay qeyral sharci aan distoori ahayn oo sharci ahayn, xaqna aan cidu lahayn inay samayso. Nabadgelyo darada ka timaadana iyaga sameeyaan, iyaga maxaan ku dhahdaa abuuraya.